dagaalyahanno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday fariisimo ciidamada daraawiishta Jubbaland ay ku lahaayeen deegaanka Buulaxaaji oo dhaca duleedka Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Weerarka oo ahaa mid qorsheysan ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo dhexmaray labada dhinac. Weerarkan waxaa ka dhashay khasaaro labada dhinac ah, inkastoo aan la cadeynin khasaaraha rasmiga ah ee labada dhinac soo kala gaaray. Goobta lagu dagaalamay waxaa hadda si buuxda gacanta ku haya ciidamadii dowladda ee hore ugu sugnaa halkaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro gaadma ah ku soo qaada saldhigyada ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Buulaxaaji iyo deegaanada kale ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu dambeyn, saraakiisha ammaanka ee Jubbaland ayaana weli ka hadlin weerarka ay Al-Shabaab ka geysteen Buulaxaaji oo dhacda duleedka Kismaayo. Dhinaca Al-Shabaabna weli ma aysan sheegin wax khasaaraha oo ka dhashay weerarkan ay ka geysteen deegaanka Buulaxaaji. عين العافية هوسبيتال waxau ka daweynayaa xanuunka baabasiirka ma dareemaysaa dhabar xanuun caajis joogta cuncun dhanka hoosa saxarado kugu adag iyo hamiyari dhanka gogosha hadaba iskaga ciribtir xanuunka baabasiirka muddo ka yar 15 maalin adigoon wax qalliina lagugu samayn wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada kala eberli halhal 37 37 83 ama eberli halhal 37 37 86 ama lambarka gaaban ee 3 7 7 7